moogtahay qaranimada Soomaaliland iyo calanka tawxiidka leh inay ku socoto dirir badan taasi oo kaga imanaysa wadanka aynu dariska nahay Soomaaliya ma la socotaa safarkii ka dhanka ahaa Soomaaliland uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ku tagay wadanka Mareykanka iyo ujeedkiisa maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliland ee daafaha dunida iyo dalka ku nool maxaa si looga baahan yahay xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixino isdaba joog ah oo aynu ku falaqayn doono qaranimada iyo qadiyada Soomaaliland ayay tani hordhac u tahay waxa la isku reebreebayaa diblomaasiyadda iyo sida loogu kala horreeyo galaangalka wadamada reer galbeedka taasi oo loogu kala gacan sareynayo sida loo kala badsado Soomaaliland oo in ka badan 30 sanadood gooni u taagnayd ayaa waxa dhinaca madaxbanaanida uu kala dhexeeyaa hirdan siyaasadeed oo halaagiisa wataa wadanka Soomaaliya madaxda iyo mas-uuliyiinta halkaasii hoggaanka ka ah ayaa markii la garowsan waayay jamhuuriyadda Soomaaliland oo 1991kii iyada oo dawlad madaxbanaan la midowday walaalihii oo ah wadankii ugu horeeyay ee si shuruud la'aan ah wadan kale ugu biira isagoo walaaltinimo iyo shanta Soomaaliyeed ujeedkiisu yahay iyadoo ay taasi jirto oo ay tahay midan sal iyo raad oo nalahayn Soomaaliyana ay ku sheeganayso inay Soomaaliland kaga mid tahay ayaa waxa dadaal la gudboon yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliland madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku tagay wadanka Mareykanka isagoo ku raad jooga safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay halkaasi inkastoo aanay u suurtagelin sida ay ula xuguugaali nagu soo simeen safarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu salka ku hayay sidii uu soo afjari lahaa cilaaqaadka Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka u dhaxaya kaasi oo ay heshiisyo badan isla gaareen hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheikh arrintaasi waa ku guuleysan waayay waxaase aan meesha ka maqnay inuu weli dhaqdhaqaaq iyo ku raad joogii safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee wadanka Mareykanka ka socdo dhinaca Soomaaliya taasi oo ay ku dadaalayaan diblomaasiyiintoodu inay soo afjaraan cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka waxayna u arkeen cilaaqaadka Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka dhexmaray inuu halis ku yahay sheegashadooda taasi oo ay adduunka ka dhaadhiciyaan inay Soomaaliland tahay maamul goboleed iyaga ka tirsan Mareykanka ayaa ah wadamada laga dambeeyo ee reer galbeedka taasi oo marka uu xaqiiqada arko uu go'aan ka gaari karo qadiyada Soomaaliland waana sababta uu dhimbiisha ugu noqday wadanka Soomaaliya cilaaqaadka dhexmaray dhowaan Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka hase ahaatee dagaalka diblomaasiyadda ee caalamka ayaa iminka lagu kala horreeyaa Soomaaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda ayaa looga baahan yahay dadaal dheeraad oo ay ku ilaalinayaan caalamka tawxiidka leh ku maqnaanta iyo ku mashquulka arrimaha wadanka gudihiisa ka socda ayaa waxa ka weyn kuwa dibadda waxaana loo baahan yahay shacabka reer Soomaaliland inay fiiro gaar ah u yeeshaan meel kasta oo duulaan kaga iman karo calanka tawxiidka leh ay nabadgelyada iyo xasiloonida hoostiisa ku harsanayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed